maanta waxaynu ku bilaabaynaa mareyka kaza halkaasi oo dagaalku ogalay maalintiioadisraal waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn ee aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso suuryada kaza ee go'doonsan wqoyiga marekaaa ayaa laga soo warinaya xaalad adag iyadoo la sheegayo cisbitaaladu inay ku dhow yihiin gebiahaanba in ay shaqada joojiyaan waxaana sidoo kale soo baxaya warar ku aadan xaalad dhanka binaaditinimada oo laga cabsi qabo ka dilaacdo waqooyiga mareyka kaza halkaasi oo israaiil go'doomin ay ku hayso haddaba war goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee mareyka kaza ayaa waxaay wasaaradda ku sheegtay in israaiil a saaxe lasoo dhaafay ay geysatay lix asuuq sida telefishinka aljaziire uo kasoo xigtay wasaaradda waxaana ku dhaawacmay oyoaqof guud ahaan tirada geerida falastiiniinta ayaa imika gaartay aaooyo qof dhaawaca ayaa maraya sagaashan iyo sagaalkun boqol iyo konton iyo saddex qof sida wasaaraddu ay sheegtay dhanka kale furimaha hore ee dagaalka dagaalyahanada falastiiniyinta ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah militariga israa'iil ee saaki ay ka fuliyeen deegaano kala duwan k yaala oo ka mid ah suuriyadda kaza sanaaya al qudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegtay in saddex taangi oo ciidanka isra'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen dqoxootiga ee jabbaliya ana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen ciidamadii saarnaa taangiyidaasi alkhasam ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay ku burburiyaan hoobiyaal ciidama israa'iiliyiinah oo dabca inay waqooyiga kasoo galaan magaalada kaza raadiyaha militariga ka israiil ayaa sidoo kale war goordhaweyta oo tamiyey waxa uu ku sheegay in laba qof oo israaiiliyiinah ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bar kontrol oo ku taal magaalada la yiraahdo kalandiya oo waqooyiga ka xigta magaalada qudus ee la haysto weerada kasoo kordhaya aagaasi ayaa la sheegaa in lagu wayelaynayo ciidamada iyo dadka israaiiliyiintaa ee digaaminta looga samaynayo dholka falastininta ee xoogalagu haysto dhanka kale waxaa soo kordhaya cadaadiska ku aadan in dowladaha yurub iyo kuwa kale ee caalamku ay qaadaan tilaabooyin ka dhana xukumada israaeil isla markaas lagu cadaadiyo inay joojisa dagaalka ka wado mareyka aza iyo dagaalkakaleimiaaka bilowday xadalubnaan waxaanakami tlaabooyinkas in cunuqabatayn lagusoo rogo madaxda isral iyo sidookale in la joojiyo hubka loodoofinyisral dalka britain raisal wasaarhii hore david cameron oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu usoo jeediyey xukumadaimika alada haysa in cunuqabatayn ay kusoo rogto laba wasiir oo ka mid xukumada netanyahu oo kale ah wasiirka maaliyadda bisalel smotrmic iyo wasiirka amniga qaranka itmar bangafir labadaas nin oo uu ku tilmaamay inay yihiin xagjir islamarkaasna ay tahay in cunuqabateyn lagu soo rogo taasi oo usheegay ina noqon karto mid fariin u diri karta raisal wasaaraha israil benjamin netanyahu waxaanu sheegay in aysan ku fili talaabooina hadda la qaadayo in la joojiyo israiil david camronoo doorashadii julay ka dhacday dalka britain xukuumadii u ka ahwasiirkaarmaadibada ay ku dhacday ayaa waxa uu sheegay in intii doorashadu aysan dhcin ay ku hawlanayeen tilaabooyin cunaqabatayna oo ka dhan ah israel lakin wuu sheega taas ina meesha ka baxday adib markxukumadooday xisbiga konservatifka meesa a ka baxday marlaweydiiyey tilaabooyinka ay ta in ma Te la qaado aya waxa uu timaamain ay arintan tilaabo weyn noqonayso hadii cunaqabateyn lagu soo rogo raggan oo uu sheegay in ay dhiirigelinayaan ficlada ka dhanka ah dadka falastiiniyiinta ee kaza gaa ahaan in ay dhiirigelinan yuhdadgfaltnnishorgan gargaarusodamareido alewaxautilmaamay ficlada ay ka wadaan yuhda degamn loga sameye daanta galbeed in markaas ay arintaasi ku noqonayso dhibaato weyn dadka falastiningaaadantagalbeed isagoo sidooltimaamaa in loo bahanyaha talaabooyinasi degdeg a in lagu aado horey wasiiradan waxay usoo jeediyeen hadallo kala duwan oo kadha dadka falastiniinta waana kamid aha smitrig oo sheegay in loo bahan yaay in dadka falatiniyintagaaraan kuwa kasa ku dhaan maclul loo dilo asidoo kalea sheegeenmaraainloo baandada ka baaan hadaladadag ee labada wasiir kasoo yeeraa ayaa cambaareyn kala kurmay dunida fikradahooda xajirnimadaku saladanka lubnan aynu aagna dagaalo baan ayaa lagu soo waranaa ina kasocdaan xadka gaa ahaan bagaalada lehado ramia halkaas oo la sheegayo xiligan dagaalo faraha looga gubta inaka socdaan ku dawaad abaatan maalmood oo dagaala ay socdeen ayaa lagu soo waramaya in militariga israaiil ay fooda gelin layihiin xadka lubnaan amaay ka gudbilaayihiin izbullah ayaa waray saaka soo saareen waxay ku sheegeen in taangi ciidanka israail ay leeyihiin ay ku beegsaden magaladaramiyaiyagoo heegaa indhimaadadhawa ay u geysten danktaangigaasi saara dhinaca kale raadiyaha milatariga israaeil ayaa sheegay in laba qof oo shicibah ay ku dhaawacmeen kadib marki la heegay in israsaasayn no. so ay ka dhacday saldhig milatary oo ku yaal gobolka golan ee isral a ka haysato siriya aynu dib ugu laabina xadka waqooyiga israel iyo lubnaan waxaa lagu soo waramaya in hatan qalabka digninta kabxy gantaaladalaga maqlayodeganku yaala gobolka jiril sare gaar ahaandegan misga genral iyoavargladi dhinaca kale isral ayaa sii wada duqaynta xoogan eea ku hayso magaalooyinka dalka lubnaan magaalada bayruud ayaa ka mid ah goobihii saakay militariga israaiil duqaymaha ay la beegsadeen dhinaca koonfureed ayaa la sheegayaa duqayn xooggan inay ka dhacday dhinaca kale magaalada nebatiya ayaa waxaa lagu soo waramaya in israaiil ay ka geysatay duqaymo culus waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ugu yaraan lix qof oo uu ku jiray duqii magaaladaasi axmed kahiil inay ku dhinteen duqaynta wakaaladda wararka ee a f b ayaa soo tibinaysa ina gobolka hawayda oo ka tirsan tahay magaalada nabatiya in israa'iil koob iyo toban duqayn ay ka geysatay tan iyo maanta dhinaca kale militariga israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in ay dileen dagaalyahano fara badan oo ka tirsan xizbullah waxaa kaloo ay sheegeen in ciidankoodu ay burburiyeen goobaha gantaalada laga soo rido iyo oyo boqol iyo afartan aag oo xizbullah ay ku lahaayeen xarumo kala duwan oo weerarada kasoo qaadayn sidahadala dhigeanadaba inkastoo israaiil warkan ukasoo yeerayo islamarkaasna meesha aysan ku jirinba wararkii horay ay u soo jeediyeen madaxda israaiil sida wasiirka gaashaandhiga jiaf galan oo sheegay in ay araxda ka jibiyeen xibullah hadana war kaduwanwarkaas aamaanawakasoo baxay ubrada israailiyiinta ee dhanka milatariga iyo arimaha siyaasadda kuwaasi oo sheegaya xisbullah in ay dib iskasoo abaabishay ayna kasoo kabatay qarijintii loo geystay madaxdeeda haddaba saacadihii lasoo dhaafay falaqeenyaasha dhanka milatariga ayaa warbaahinta israaeil waxay ka bixinayaan xoga kala duwan oo ku aadan dagaalada socda iyo awoodda xisbulla lasoo baxday telefishnka kanaalabooaayaa waxauu sheega in labadi todoaad lasoo dhaafay xisbullah ay si weyn u xoojisay gantaalada lagu garaacayo meelo fogfog ou aludaaaudareen in xibula ay haysato awood gantaalh oo sida xtlasheegay kabadan wadamadafaransiiska iyo ngrik sidauu sheegayo amos yadlin oo ahmadaxioreybdroajinain awood xibuaaytaamid jir wxuu yii adi xibuwaarmlroolhbyimidmicdmdaug xog badan xuduudaha <muchas> israa'iilna ka howlgalaya waxaana uu sheegay inay haystaan buu yidhi hub aad u forban iyo gantaallo oo weliba ka badan buu yidhi waddama eurub ka tirsan waxaa uu sheegay inay imika dib isku soo abaabuleen oo khatar weyn ay jirto oo ururka uu ka geysan karo gudaha israa'eil sida gantaallo ay soo garaacaan